munaasabadan oo ahayd mid lagu xusuusanayay Allah u naxariistay Generaal Cabdikariin Yuusuf Dhigabadan iyo waliba mas'uuliyiinta kale ee ku geeriyootay hotel Saxafi todobaadkii ka hor waxaana munaasabadan soo qaban qaabiyay Ambassador Maxamed Xuseen Oliyo waxaana sidoo kale ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada London. dadkii ka soo qayb galay munaasabada ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa ehelka iyo qaraabada Allah u naxariistay Generaal Cabdikariin Yuusuf Dhigabadan. dadkii munaasabada ka soo qayb galay ayaa dhammaantood isku raacay in Generaal Cabdikariin Yuusuf Dhigabadan oo ahaa geesi ka baxay bulshada Soomaaliyeed. sidoo kale qadka telefoonka waxaa tacsiga u gutay Allah u naxariistay ehelka iyo qaraabada Generaal Dhigabadan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waliba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mas'uuliyiin kale. Generaal Dhigabadan oo xoreeyay magaalada Muqdisho waxaa leeyahay wax kala dhima karo ilaahi weynaay ee waaxidahay jinnadi firdowsaad ha ugu bishaareeyo. ummadda Soomaaliyeed baan ku dhiirigelinayaa inay ku riixaan xilka ninka qabta ciduu meeshuu doono ha ka yimaado xil Soomaaliyeed qabta in la siiyo xuquuqdiisa ciidankiisa iyo noloshiisa iyo ardaygiisa inuu nabad galo in laga shaqeeyo. marxuumintii geeriyootay familkii ama familidii ay ka geeriyoodeenna samir iyo iimaan inuu ilaahay ka siiyo. Cabdikariin wuxuu noo jeexay wax kale maaha wuxuu noo jeexay wada cad oo aanan gambasho lahayn oo xeeshana aanan lahayn buu noo jeexay halyeeyadii Soomaaliyeed oo walibana ugu horeeyo walaalkay Dhigabadan iyo walaalkay Cabdirashiid Ilqeyte iyo walaalkay Abtidoon wariyaheenii caanka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dhagahooga in badan xasuus ku reebay naxariistii janna Allah ka waraabiyo isagana awke. marka waxa weeyaan Soomaali qabri amaan bay leedahay oo waa ka maanta halyeeygeennii dhintay ama halyeeyadeennii han xusayno war intuu ifka jooga in la xuso miyana waajib ahayn. dadka Soomaaliyeed ee ciidamada ee wadanka ka dhintay oo ay ku jiraan geesiyaashani caruur bay ka tageen waxaynu u baahanahay inaan ka qayb qaadano oo aynu dhaqaale gelino oo aqoon gelino sida caruurta loo xanaaneyn lahaa wax loo bari lahaa loo ilaalin lahaa. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. ilaahay samar iimaan naga siiyo ummadii ku dhimatay hotel Saxafi dhammaan Soomaalidii dhimatay oo ku dhimatay hotel Saxafi. waxaan kaloon halkan maanta aad iyo aad uga mahad celinaa dadka marti sharafta halkan iskugu timid oo u timid inay noo tacsiyeyso. Dhigabadan waxa waaye nin Soomaaliyeed ma nin annaga naga dhintay nin Soomaali ka dhintay waxaan rabaa inaan ka hadlo Cabdikariin Yuusuf Dhigabadan xaqa uu dadka Soomaalida iyo dadka iyo diinta uu lahaa ma uu ka helin dadka mas'uuliyadda ka haysta maanta Soomaaliya. aan ka codsanaynaa waxay tahay dadkii ka dambeeyay dadkii masaakiinta oo Cabdikariin ku jiray oo dadkii madaxda ku jireen oo kale oo walaalihiisa saaxiibadiisa inay nagu garab istaagaan meel kastoo joogaan sidii aan wax uga qaban lahayn. Dhigabadan sifaad kala duwan buu lahaa odnaan aqoon laga yaabay xataa ehelkiisu inayna aqoon. marka ugu horeysa wuxuu ahaa geesi xuduudka safka hore ayuu ku jira askarta ayuu kula jiray laa yumkin inuu xafiis ka dhex shaqeeyo oo banaanka joogo xamar jooga maaha meeshay xabadda ka socota ayuu taagnaan jiray. waxaana rajaynayaa dawladda Soomaaliyeed ay Dhigabadan iyo kuwa la mid ee gacmadulle waa la dayacay yaan la dayacin ubadkiisa yaan maanta la dayacin. Dhigabadan markii jagada laga qaaday dawladdu u dagaalamahayay wadanku u dagaalamahayay meelna kumayna ogaanin muusan awoodin in uu xamar ku noolaado sababtoo target buu ahaa ninka magaalada xoreeyay ee eriyaday ka saaray magaaladu ahaa. Dhigabadan markuu qabto ilmihii shabaab markuu qabto muxuu dhihi jiray wallahi wuu qabsan jiray markaasuu dhihi jiray waa lagu soo siray walaal waa lagu soo siru dhihi jiray markaasuu soo dhaw xabis xataa uma quurin asagii baa dhaqan inuu dhaqan celiyo isku dayahay. ninka caynkaas ah ayaa dhurwaayo banaanka loo dhigay dhurwaaya banaanka loo dhigay geesi aan baqaynin Soomaali ah dhab ah ayuu ahaa. والله مرقاتي بنكاه صومالي دب إنه
waxaan u tacsiyeynayaa halkan eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay cabdikariin yuusuf dhagabadan walaashay qaas ahaan xabiibe yuusuf dhagabadan xuseen yuusuf dhagabadan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen aad baan ugu faraxsanahay qabanqaabintaan soo qabanqaabinay عبد الرشيد محمد عبد الرشيد، فرصة تي في لندن.